waxaan rabaa wararkii soo kordhay inaan wax yar idinka ka taataabto haddii ilaahay uu ka raali noqdo. 77 xildhibaan ee state-kan Maryland ka soo gala guddoonkooda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ahna ku simaa madaxweynaha cawada waxay isku shubeen xafiiska xasan sheekh maxamuud. xasan sheekh maxamuud ayaa yaabay wax kale looguma bilaabin. saraakiisha digil iyo mirifle adiga miyaa bedelay? ma adigaa yidhi diyaarad soo fuula? ma adigaa geeyey saraakiisha ninka mareexaan hogaaminayo? wuu kacay markii sidaa la yidhi xasan sheekh maxamuud kitaabullaahi casiisu soo qabsaday. kanaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, wallaahi inaanan ogeyn, buu yidhi. 114 ku dhaartay kitaab intuu soo qabsaday, jawaabtaasoo ka dhigay. isaguu yidhi odowaayo wacay bartii xildhibaanada hortood cawada waay culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. odowaa guddiga baydhabo jooga saraakiil inay bedelaan iyo howlaha ay ku jiraan maadaa u diray? aniga taliyaha guud ee ciidamadan ahay, adigana taliya ku-xigeenkaygaa tahay, ani ma ogiye, adi maa og? odowaa wuxuu yidhi arrintaasi ani shaqo kuma lihi, mana la igala tashan. arrintaasi kusimaha taliyaha ciidamada xoogga ahna ku-xigeenka General Abbas Amin waa kan oo u dhashay Maryland, taliye biixi oo isaguna mareexaan u dhashay taliyaha ciidamada lugta ah iyo wasiirka gaashaandhigga jaamac ayaa ku shaqala, uu yidhi iyagaa abaabulay waxaan. wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jiro. seed u ogaan weydaa la yidhi taliyihii guud ee ciidamadaa tahay yaa dhahay xasan sheekh maxamuud, labay ku bishaa. arrintaasi hadda iga soo afjaraalay sideedaba buuq ma ka bixi karo istay dambe in buuq aan isku furno. Puntland aan hadda la daalaa dhacaya aan xal u lahay, tabar ma hayo. wax la bedeli karana? haddii bedel ay tahayna dadkan state-ka siduu raba, siduu state-ka rabaa la yeelay lafta gareen. odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi diyaar, labaa looga fadhiyaa. maalinta beritoole ah isagoo xamar jooga in guddigii musuqmaasuqa sameeyey seer jitada qabyaaladeeyey in diyaarad isagoo jooga Muqdisho uu soo saaro, aroortii xamar ay soo galaan, waraaqahooda iyo waxay bedeleenna bug ay tahay waxba aan ka jirin. ama in odowaa Yuusuf Raage diyaarad uu qaato baydhabo isaga uu dhex tago, nimankaasna diyaarad uu ku soo hubsado, ciidamadaasna saraakiisha sidooda ay u joogaan, keliya macnihii nin cusub oo state-ka uu rabo digli mirifla ah loo geeyo, kan lafta gareen iyo state-ka maamulka ay doonayaan. haddaba odowaa Berri labadaas midaa laga sugayaa. tufow awal kumeel gaar u ahaa generaalka, laakiin nimankan waxay kaga faa'iidaysteen khiyaanay sameeyeen. khiyaanada ay sameeyeen aan kuu sheegaa marka. horta nin digli briflaa meesha loo wadaa qaybta. qaybta marka la bedelo, taliyaha qaybta wuxuu sii bedeli karaa abaanduulaha, taliye guutooyinka isagaa bedeli karaa. marka furaha si ay ula wareegaan, taliyahan qaybta lixdamaad oo kusimo ah ayay bedeleen marka ugu horreysa, laakiin khiyaanay ku bedeleen. shaxdan ayaa soo dhisay marka jaamac oo gabar habar gidira qaba iyo gabar abgaal ah oo ciyaalkii bambatuurka ah oo weligii habar gidir la shaqaysanayay, argixisada la shaqaysanayay, kow oy ku adeegtaan habar gidir,
udhashay laakiin raxweyn iyo waxa iskaashaday General Abbas. General Abbas gacan yarihii caydid u ahaa markii Salbalaar baydhabo ay tagaysay iyo Bakool gacan yarihiisu ahaa. Dad badan baa ku maqan digil iyo mirifla ah. Kadib markay RRA ay guuleysatay dalka uu ka soo cararay dibadda uu soo cararay ninkan aad u jeedaan waa nin digil iyo mirifla ah maylaan ah taliye ku xigeenka ciidamada xoogga waay. Waagii Xasan Sheikh Maxamuud teeramkii hore markuu imaanayay baa waxaa Farketi oo wasiirka maaliyadda ahaa Farketi ilmadeero waa ninkan ayaa macnihii wuxuu uga dhameeyey in taliye ku-xigeenka ciidamada laga dhigo. Horta dalka markaasuu ku soo noqday saasuu ku yimaaday isagoo taliye ku-xigeenka ciidamada ah farmaajo la doortay madaxweynuu noqday xilkii waa laga qaaday farmaajo odayaal baa u tegay waxaa lagu yiri ninkan annagaa wadana booska noogu celi waa uu ku soo noqday farmaajo sidii uu kula joogay sanooyinkii hadda ma arkaysay uu joogay gabar wuxuu qabaa marka macnihii qoliyahan habar gidirtaa uu qabaa aad buu ula shaqaystaa caydiidna gacan yar uu ahaa Cabbaas iyo marka waxaa iskaashaday jaamac ninkay dhahaan oo ay ku adeeganayaan Hiraab Action Group siiba habar gidir warka waa uu ku dhacay baan u malaynaa iyo nimay dhahaan taliye biixi oo isagana mareexaan ah shaxda iyagaa dhisay ninka la leeyahay ummadda Soomaaliya caawa waxaan rabaa inaan u sheego biixi haddaad maqashaan taliyaha ciidamada lugta oo mareexaanka ah ninkaasi waa damul jadiid inta taagan waay oo biyo aan ismarin shacabka Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin aan rabaa biixi haddaad aragtay biixi haddaad aragtay waxa weeye damul jadiid waa aragtay mahad salaad baa kula jooga biixi haddaad aragtay Cabbaas haddaad aragtid mahad salaadaa kula jooga jaamac haddaad aragtay mahad salaadaa kula jooga horta dadka saasaa isugu xirxiran yihiin allahore marka khiyaanada ay dejiyeen baa waxay tahay ayaan dhexdaasa waxaa la yidhi gobollada ciidamada Soomaaliya jooga ayaa tirakoob lagu sameynayaa tirakoobku way wareegayeen Galguduud Hiiraan Kismaayo Baydhabo Shabeellada Hoose waxaasay sameynayaan tirakoobkaasi markuu jiray ninkan General Sanka la leeyahay tirakoobkaasuu mar gobollada ku tegey Baydhabo wuu tegey markaasi tirakoobka guddigii tirakoobka ciidamada ayuu ku jiray Baydhabo uu tegey tirakoobkii wax ka soo galgalay uu soo indhaindhay nimanka marka damujadiid hadda sida Jaamac iyo Cabbaas iyo macnihii habar gidir iyo ninkan marka meeshii ma soo sahmisay haa tirakoob ma ku tagtay say u taalaa ku noqay dhihin hawshan fuli marka adiga lafta gareen intuu xamar joogo guddi guddi jawi degan kuwa xagga joogo wax ma oga dabamaray sameeyeen haddaba xaguu ku degay inaa ogaatid waay waxa uu ku degay nimay dhahaan taliyashub taliyashub nafsadiisi waa laga hoos bixiyey marka kubadda waa soo ogaanay taliyashub uu u tegey sanka wuxuu ku yiri taliye aniga Muqdishoan ka imaaday koraa la iga soo diray nimankan oo ma arkaysa taliyaashan oo kala duwan xoogoo xamaraa su-aala lagu weydiinayaa meeshaana anaa sii joogaayo kusima ah ani maa iga shakisanta siday wax u dhaceen aan ku sheega aniga ninka ay dhahaan kulana jiis maanta oo dhan waa kusoo celcelinaya ma ogtahay kulana jiis isagana taliyashub uu la joogay kulana jiiska marka biixiga iyo Cabbaaska iyo Jaamac siday wax u wadaan uu ka soo horjeeday laakiin waa lagu siray shub iyo kulana jiis oo wada jooga sanka intuu u tegu ku yiri war nimankan macnihii buuq intay badin lahaayeen su-aalaha xamar inta lagu weydiinayo anaa meeshaan jooga taliyashub marka wuxuu yiri haye dhib male taliyashub waa ma ogtahay waa khaladkii labaad uu galo waay haye dhib malahan uu yiri adi maa jaag haa fiican waay dhib malahan haa annaga damujadiidna ma qabsan karaan haye cun biixi sanka iska joog joog
xirada adaab ku siman noo ah sanka yaa waaye ma reexaan yaa soo wakiishay damo jadiid silsilad dheer biixi cabaas taliya ku-xigeenka ciidanka odowaa muxuu uga hadli waayey marka waa ogaanaya khiyaanadan odowaagu biixi iskuma taagi karo sababtay tahay odowaa yuusuf raagi oo harti abgaal ciise rati ah oo guri raxweyn ku soo koray intaan ognahay naag wuxuu qabaa mareexaan ah oo biixi adeeru ah marka adeerkiisii kuma afcelin karo hadduu damo jadiid yahay laakiin odowaa nin la siri kara maan odowaa marka uu gaabsaday macnihii biixi oo adeer ugu aadan gabadh uu qabo odowaa mareexaan ah wixii uu og yahay ani lifean kugu sheegay shalay miya odowaayo waxaan ma og tahay marka la yidhi xalay aniga shaqo kuma lihi inuu yidhi wuu ka gaabsaday marka taliyashub nabad iyo nololuu ku ogaasay horta dad badanaa isbedelay dadkii ma og tahay lafta gareen iyo caawa waxaan u sheegaa war dadkii aad ku ogeeday nabad iyo nolol boosaska joogjoogay federaalka soomaaliya ciidamada iyo saraakiisha kala bar waa la dhalan rogay dadka isbeddel baa ku dhacay iska jira marka sanka waxay ku ogaayeen nabad iyo nolol waxay isdhahayeen nabad iyo nolol nima looga bursaday qaybta 21aad nabad iyo nolol nimuu uga baxay ma ahane ninku damo jadiid uu noqday damolqushaash waay laakiin maxay ogaayeen taliyashub iyo biixii oo nabad iyo nolol ah sanka oo nabad iyo nolol ah waxaasay ogaayeen ma ogta taliyashub marka uu aaminay inta ii soo fariiso baryaha biyo u shuba ha n adeerkiin jenaraal sanka waxaasuu la yimaaday qaybtii oo dhanaa loo dhiibay hawshaad iska wadaa la yidhi ninkuna waa damo jadiid waa nabad iyo nolol oo awel waayahay alla hore marka guddiga subaxii marka macnihii saraakiishan qaar wayba diideen e taliyihii qaybta markuu rabo inuu diyaaradda fuulo uu soo baxo kunsiyada uu wareejinayo lafta gareen ma oga laakiin waxaa ogaaday cali xabad abaanduulaha qaybta lixdamaad cali xabadaa lahaa cali xabad maxaa cayigeena kir iyo kudbadaad leedahay ma joogaysta meesha meeshaan layskuma caayo cali xabad oo abaanduulaha qaybta ah maantana ninka albaabka ka xidhay ah qolyahan guddiga isku sheegaya ayaa wuxuu wacay afhayeenka villa somali macnihii villa mailand nin ay dhahaan bandhabow oo afhayeenka lafta gareen ah iyo waxaa iswacay ee abaanduulaha wuxuu yidhi annaga waa laydin bedelay baana la leeyahay abdicasiis madaxweynaha mailand ma og yahay waxaan cunugiya marka wuxuu yidhi sug waxaan weydiinayaa madaxweynaha madaxweyne macnihii taliyaashii waa la bedelay aa la leeyahay adig ma ku warqabtaa ma og tahay abdicasiis wuxuu yihi waxba kama ogi ya waa xalaya waxba kama ogi waxba kama ogi may ahaa saasaa jirta waay wuu baxay abdicasiis wuxuu u tegay xalay waay caawmaan xasan sheikh u tegay wuxuu ku yidhi madaxweyne guddigii aada dirtay taliyaashii ayay leeyihiin xamaraa loo soo qaadaya kulli xamaraan ku dhammaysanaynaa say wax u jiraan maxay tahay bedelkan hore aniga waxaasi ma ogiye wax soo baxayana ma jire kaseexuu yidhi xasan sheekh maxamuud waxaase ani ma ogi wax soo bixi karaana male waa ka xasan sheekh maxamuud markuu sidaa yidhi lafta gareen baydhabuu la hadlay xalay baydhabo markuu la hadlay wuxuu ku yidhi soo bax ma idin leynahaa tallaabaha soo gedina bedelna ma jiro hadday iswaalaanna dhafoorka ka toogtuu yidhi sharci kuma socdaane tuugada saraakiishii warkaasay qabaan
ساكا مركو واجا قرحي واجا مركو قرحي مركا ويسوك عين سانكا يوحيدين أباندوليه بدل مركا دي أباندوليها كنسية لغو ريجي بدل عطاي سانكا دهاي تيفو مركا إنو بدلو ربا تيفو مركا وركان موغا وابا نين إسكتش العسنبا هايه كنسية دي واكا إساقوا بلاباي علي حبط أباندوليه غيبتا يطليه قوتا دا سديدات وحي يردنا مركا معنيه كسوا بحاي ريها كسيا دا أوريجن اسمحي تاهي يديارة دا أفو ليسيد إيهو مركا وحي دجيين أباندولان مركا طليها قيبتا مركا وحيلكا لغا قادو أوريجيو إسلا أنا طليها أمركا ويرادو سنكا إن ويرادو أباندولو أدي بدلاتهاي حمراء آديسا طليها قوتا أدي بدلاتهاي كابتن هبلو بدلاتهاي كل جين ساس ديارة فولا اللي انتليها قيبته وودي كراه قوة كلا إنه مجعابه وبدلو أمره شعب فيري عديك مركزة مرك هواية إن العايق قاعد ده بتشحية على لصابحي هو بكيرنا على لصابحي تفو حاجة فريسو الباب بدأ وحلا قاعد يجي ده بتشحيو مرة قاخ كرتان بلي أدين كحيران توجيه حرقي ما أنت لحري أيه كجيران هذا حرضة كما بيحي كرتان إلا يصبحي ديارد لأي ديك سهره عوضا مركا مركي بارلمانكي تدباتن إتدبادي آذ المدوبي حسن شيخ إسكو شبين أبد عزيز وحسن كتاب وصوقاتي كتاب الله عزيز مركو صوقاتي والله وحبك مؤقي وكتاب مفسي أدواء لوعي أدواء مركي لوعي وأرنتان حد أفجر استيت كوح ربنا سماء ويري أبدع سيس لفتة قرينا قد كلا سوقري عاو وعي دين وع أبدع سيسا صوقنا ماذا حويني مؤقتهي ما أركيسا أرنتان أبدع سيس ماذا حويني حسنو معني وحما كأقتين أبدع سيس وحو يري حاليان وي ماضي لكن عبد العزيز انتو سنهر لين حسنا وحو يري انا عبد العزيز مدح وينها استيت كشحلو اي مادي دو معني وحان اردان وحان اوغهي ماهن وح قدي او معني وح صوق هذي كرا اما بدلي كرا مجران دهي ساسن كوكلا تقنو يري وح كلان اوغهي مالي هادان اواكن ان معني ادواء وعي كتابنا ان يكون دارت عبد العزيز انو ورنو يري نكان حاليان كولاني ماركي سي سيداسان كوبالاني هادان نمان كاسي اغا وح ديري يسمي نمانك هذا بايدا باكو حيران هرطا باهاشي سيداسي ايه كسو افجارانتاي حسن شيخ محمود نوو عبادي وحو يري نما يو بنتلاند ارنتي ده ايه آن لن اوديقي لانه انان مانتا استيت كلا آن كدر سنو انناغا مكاري كرنو ولا ليالو ماركي سهوستينا لغا اديغانا يا قاق وحاسو يري يا آميناي ساقال غفو اسكو ديح جرتوا هرطا معاني تلياشي ماشاسي كدن ماتي nimankii britool iyagoo ka tiinadeysan diyaaradda la soo saari haddana way xiray yihiin xirada kama bixi karaan qoryaha lagu hayaa nimankii mufsadnimada sameeyay tuuganimada sameeyay oo macnihii qaranka macnihii khiyaanay oo state-ka iyo sharciga ku xadgudbay haddaba waxaan cadeynaynaa hadaan nahay digli iyo mirifle nin digli iyo mirifle ah ayaa taliyaha qaybta loo magacaabaya oo state-ka uu ka raali yahay taliyashaasna la taaban maayo abanduulka taliyaha guutada kulli sidooday u joogaayaan federaalka nin walba deegaankiisi isaga ka talinaya arintaasii waan soo xaqiijinay isweydiin male marka bari iyo wixii ka dambeeya taliye cusub oo digli mirifla aan damul jadiid ama damul qushaash ahayn oo lafta gareen kanaan rabaa u yiraahday ayaa baydhaba ka degay insha Allahu ta'ala taliyasha دوغودو تليها بلايسكا كان دقمدا امين ما ضرور كلي بحلا بدلا مجرى تليها قيبت او كسما اها ايا اللي ربي ان لوغا فائده يستو كا امبانا اللي بدلا يا بدل كينا قاب كاسا يربين ان لوغا فائده يستان كوا كلانا ايكو حاقان لكن واليسكو فهمي سنكا ادواد اوغاتي مرك بيحي واد اوغاتي مرك تو غو دنوا اوغاتي واي وحان ربا عود انان سيد دايو oo ma arkayse walaal hadlay laakiin waxaan rabaa inaan sheego
سراكيشة يا لفت الجرين كان نفس دي سي قف والبها سلامنا سنبا مجالة كجرتة سحر با كجرة قعنتان دير اعاد قعمها نين ما عاركي سي هوية اما دارو دا مركا عاركتان اد لها دي سان بليس جوجيا لفت الجرين او قور راي مركا اي ربورة دا اتكتد واسكوك واسكو دو دوب تاعدتك لكاب ما دار دلاي سي ساقاكو دلاي سوي waa ogtahay waxa socda hadda ma fahmaysa waxa isku duubtid ma rabtaa islaantaada isku duudub ajir baa ka helaysa habeen iyo maalintaas isku duudub nimanka Soomaaliyeed naagood isku ma duuduban inta badan markay banaanka joogan hadda ma fahmaysa nin kalena way isku duuduban war adiga naagtaada isku duubniyo lafta gareenow anaga runtan ku sheegayna se loo maamulan kara state ka adigoo macni xamar jooga in gadaasha se loo maamulan kara wax kalaan kugu dara hadana aidan ogeyn جامع العدالة يا ما هتصلات أفر نين أيه بيدبا أدرين قديقان أي كوهوس درين أو درعد أه أو معنية شعبة محي سمين أيين مقال هذا بيدبا يعيد مكا قرن أيين ما أكتين لابن نين أو هبر قدير أه ينين أبقال أه ينين فارح عبد القادر وسيرك وح برشادة تي بي ألف دمو جديد أه معنية أذيرو أه أفر تاسي نين ayaa baydhabo maamulanaysay maalmahan shirka xamar uu ka socday ciidamay qoraayeen ciidamo maadaama masar ciidamadii toos loogu qori waayay oo macnihii la diiday oo heshiis xasan sheekh uu soo galay canaan ay dul joogto ciidamo qarsoodiya ayay qorsheynayaan in masar loo diro maamulkana lagula dagaalamo afar beri bay joogeen dadkaasi cawada la soo qabtay xeraday ku xiran yihiin waxay la joogan kuwii guddiga sheeganayay ay hadda la joogan ayaa loo geeyay ma ogtiin war baladkeena ilaashada waryada war ilaashada waxa macna fiiri in gurigiina la iska maamusho haw annagaa idin sheegayna gurigiina la maamulanaya maanta markaan qaylinay ayaad furka tuurateen oo waxaan iska qabateen afar nin laba nin oo habar gidira oo mahad salaad iyo al-cadaala iyo jaamac ay soo dirsadeen بابي دبا دتكي عيالكي قراي عيدا وقراي موكتين اذا عذاب ما يدي شيغان هاي مصاص اي وحا يدي كجرا بهلا اد افرا بدن حوادا لا سو قبتي كويا لوو دراي صبحي اما ودوابا او تغي دونا وا دمبيليال اما وحا او تغي دونا ما اركيس اما معني دياردا لا سو سارا ايغو كاتينديسن marka حال ميشا سو مرايا سركال اللي بدلي كرا او ديجلي ميرف لما جرو او لغو بدلي كرا هاوية اي داروت ارن كاسي ميال با لصو ساري انقا ايدين حقي جنينا لكن شركان حمر انتو جري انتو سعودي باي دبا والا ما مولانا يي الهي با مهدل لكن تالي يشوب لكن سيدا لو قادان لي يابي وابا لو دو سيبي سانكا اي سافر اي سو كوان حمر ما لغو سو سؤالا ياها اوكي دم ملاحن انا اكو سمو يرموكت انا qaybta ana si haynaaya ana ku sima si ahaanaaya macnii dadkan su'aalo marka la soo weydiyo diyaaradda lagu soo xilnaa haye inta far taliya shub waaba la sirayba haye inta fariisa maxaa cunays soo siiya cunta biyasa siiya idinka martida soora waaba nin dambi jadiid ay soo dirsatay shaqadan oo dhan waday macnii in ciidamada uu qalibo nima yow taxaddara جرنوك تي عدات هين سردون كين هات كادو هل من هل من وقت دجا أسكري يا سركال دجل يا مرفلاء سيب سركال دجل يا مرفلاء هدي أدور دول كاجد جوجا بيد دبا هن نقدو بكال هن نقدو جذه هن نقدو جبضة هوسة جبضة دحى يا شبه لا دوسة هدا بسركال تهاي صاد جل لقده هو استيت كون أجين استيت كمرك هوري وإن أكلها تك sharciga waa saas sharciga kuma qorna in dawladda federaalka toos ay ku soo wacdo soo gal ay ku dhaado ma ahan saas wa in state kaagi ayaa ku diri kara wakiilka ah caasimadda state kaaga waxaan rabaa fiiri saraakiisha inta loo yimaado beddel baa tahay soo baxa mar lahay way dhammaatay dalku waa federaal dhulkaaga ka dhaqaaqin waa ku bedelnay waligoo ha qeyliyaan maalinta madaxweynahaaga uu kula soo hadlo uu ku yiraahdo
hadda xamar waa tagi kartaa warkiisa ku dhaqaaqay inta ka horeysa kalluumaysi baa jira isboojeen baa jirta khiyaanaa jirta iska ilaaliya state ciidan looma soo magacaabi karo ilaa isaga uu ogol yahay qalinka ku duugo mana laga bedeli karo saasaa lagu heshiiyey qoraalkana waa sidaasi yaan lagu sirin commando boolisiya wax layidhaha ma jiro commando waa sar lagu xaaro waxba kama jiraan waa wasaaradda gaashaandhigga shalay saleebaana buraanbur ku dheeli jiray hohobaley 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 haddaba cadaado shiir kale iga roon shiir kale cadaado iga roon waa la isku kudaayey ilmana waa lagu dhalaayey war meeshaas laidinkaga taliya waryaada hadda ma fahmaysaa villa baydhabo waa laidinkaga taliyaa baydhabo haddii statka haddii baraa uu soo dega hadduu ku dhaho soo gal statekaagaa gelay sida lagu heshiiyey waaya shirkan waxa lagu heshiiyey waa saas lama magacaabi karo federalism waaye dalka yaan lagu sirin waay walaalkaa isaga ah ayaan macnihii sii daynaa codkiisa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu macalin aadan waan ku salaamay adigay shacabku dhageysanaya runtii xalay ilaa iyo maantoo dhanba waxaan xog hoose ah ku raadinaynay maamul goboleedyada sida federaal ahaan ay maaragta u dhisan yihiin dhammaan maamul goboleedyada waxaan soo ogaanay in taliye kasta ee ciidan u taliya ee gobol maamul goboleedyada jooga inuu yahay mid deegaanka kasoo jeeda marka laga reebo isbedelka hadda lagu sameeyey koonfur galbeed arintaas iyada ah waa wax la xaqiijiyey oo aan maaragtaa xalay ilaa imaanto dhan xogteyda aan si hoose u raadinaynay waa hal mid midda xigtaa waxay tahay waxaan kaloo xog raadinay isbedelka hadda taliyaasha ciidamada koonfur galbeed lagu sameeyey madaxda sarsare ee ciidamada sababta ka dambeysa runtii waxaa xog hordhac ah nagu soo gaaray in arintaasi madaxda koonfur galbeed ay wax ka fududeeyeen iyagoo ku bedeshay dhaqaale aniga hadda si toos ah inaan u magacaabo waxaan ka jeclahay inaan 48 saacad qabatay u yara kaadino haddii ay ka hadli waayeen waxaan si toos magacyadooda aan baraha bulshada ugu sheegi doonaa madaxda ku qaadatay lacag in taliyaasha sarsare ee koonfur galbeed lagu bedelo dad aanan xaq u lahayn si toos ayaan u sheegin doonaa lacag xoog leh baa ku baxday tiradeyda iyo ciddii qaadatay intaasoo dhanba si toos baan u caddayn doonaa madaxda koonfur galbeed ayaan la hadlayaa waxaan idin leeyahay madaxda hadda koonfur galbeed hogaamisa shacabkiina taageero fiican baad ka haysatiin way idin aamineen tusaale waxaa ah in maalin dhaweyd wixii xamar laga awaawulay si wada jir ah gacan bir loogu wada qabtay lagana guulaystay haddii shacabkaaga adigoo saas ku aaminsan aad isku daydo inaad dhaqaale qaadato oo islamarkaana wax ka baxsan federaal systemka ay maamul goboleedyada ku dhisan yihiin waxaa meesha ka dhalan kara kacdoonkii shalay mid ka weyn inuu kugu soo wajahan yahay waxaan la hadlayaa lafta gareen iyo dadka lamid ah arintaas iyada ah 48 macalinka adiga aada qabatay ayaan ka dhursugaynaa haddii war cad oo shacabka reer koonfur galbeed ay ku qancayaan la waayo waxay noqonaysaa in dagaalku jiha badan uu yeesho islamarkaana shacabka loo sheego wixii run ah oo iyaga ay kaga badbaadi karaan khayaanooyinka hoose ee socda aada baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka nimanka maylan sheeganaya hal midaan idiin sheegaa dowladda federaalka awood uma lahan
state ka sarkaal jooga in ay bedesho ama ay u yeerato iyadoo macnaheedu state ka uusan ka raali ahayn marka maalin dambe yaan lagu dhihin command policeyan ka soo wacnay xamar soo gal bedel ba tahay way dhamaatay qodobkaasi meel buu ku qoray federalismka haddii lagu bedelo sarkaalow madaxweynaha markaasi kuu jooga state ka warso ma bedelanahay haddii uu ku dhaho haa waa bedelan tahay markaas kadib ayaad istiqaalada dhiibi kartaa haddii uu lagu dhaho xamar soo gal madaxweynahaaga weydii sarkaal baa tahay nin iska socda ma tiid meel baa lagugu og yahay madaxweyne caasimadda federaalka la iga yeeray ma aadi karaa amarkaasi ma qaataa amarkaagaan ku baxaa haa aad haddii haa intuu ku dhaho ee aadid oo wax lagu dhimo wakiil baad leedahay markaas wakiil safaaraddaadu waa statekaaga laakiin haddii inta lagu yeero mooryaan kuu yeerato aad timaadid lagu dilo yaa kaa wakiila ha iska soconin oo lagu handadaa mooryaanaa fadhida meesha oo lagu soo wacaa garaaddan kaa qaadaa saasaan ku yeelaa dhadhadhadha boqolaa lagu sameeyey waa ognahay tuugadii waa isbaaristayaashii oo xafiisyada fadhiya ha dhegaysanin waa in aad buurtaan jibaxdaan oo aad maarkaysa dhadhaabahan iska leexisaan tuugadii lay fadhida oo dowlad laga dhigay marka adiga haddii statekaaga uu kusoo diro dhibaato haddii lagu geysto stateka oo dhan ayaa kuu doodi doona laakiin haddii inta hoos lagaa soo wacdo qol mugdiya telefon toos sarkaal hebel soo bax tuuga xamar ay ku gashato lagu baangadeeyo waxa weeye cid kuu doodaysaa ma jirto because statekaa ma warqabo laakiin stateka markuu kusoo diro faylkaaga meel baa lagu qori meeshaad tegaysid stateka si toosa ayuu macnihii federaalka ula hadli karaa laakiin adigaa la hadli kartaa adi askari hataa inta galaa lagu dhahaa amar dambe qaado sheekooyinkaasna waa sheekooyinkii laydinku laayay lixdan sannadood marka dowladnimada barta saraakiisha digil iyo mirifle iyo inta la degan mailan statekaaga hadduusan ogeyn taleefon dowladda dhexe hadday kuu soo dirto amar kuma siin karto amarkeeda hadday ku siisana wax kama jiraan waayo amarka statekaa ka qaadane dowladda federaalka statekaa soo amarto hadday amri karto hadday adiga wax kaa rabto adoo sarkaal ah statekaa la soo hadasho markaas kadib meeshaan wakiil wakiil waayo laakiin iska socodii dowladdii dhexe oo kale maahan adoo jooga macnihii ceel berde xamar halow soo gal may way dhammaatay qodobkaas isaga inaad fahamtid waaye dalka federaal uu qaatay ha sirmina maalin dambe dadkana kala barta ninkii shalay nabad iyo nolol ahaa baa maanta damujadiid ah sida hadda sanka mareexaan u dhashay sida taliyaha lugta ninka la yidhahda biixi mahad salaad oo inta taagan uu noqday waad u jeeddaan isbeddelka jira afgembigaana waxaa soo abaabulay kuwaasi aan hadda kuu sheegaya cabaas taliya ku-xigeenka odowaa nabad iyo nolol waaye cabaasna waxa weeye waa damujadiid waaye waa raggii gacan yariya caydiid isaga iyo jaamac iyo dadka la doonaya inaa iska ilaalisaan waayo marka wax badan aan idiin ifinay howlgalkii aan qaadnay mishinkii waa ku guulaysanay ilaahay baa nagu guuleeyey isagaana ku mahadsan waxa weeye ee gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa qowmiyaddan in laga dhigaa la rabay oo la idin qalibo laakiin afartan iyo siddeed saacadood wax ka yar waxa weeye arrintii way soo afjarantay marka ilaahay ku xamdiya laakiin dhiifoonaada dee